asxaabta mar kale iyo barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyay ee dunida sidoo kale maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa warkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Soomaaliya ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Basra iyo deegaano kale oo ku dhow kuwaasi oo maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab si dhuumaaleysi ah ay ciqaab iyo boob ugu geysanayeen shacabka Soomaaliyeed ciidamada dowladda ayaa laayay inta badan maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee halkaasi ku sugnaa iyo horjoogayaashii hogaaminayay waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay maleeshiyaad argagixiso ah sida warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay inay sii daayaan dad shacab ah oo ganacsato ay ku jireen kuwaasi oo argagixisadu si abduub ah ay u haysteen wixii faahfaahin dheeraad ah goordhow la soco adiga oo markasta share like comment inugu caawinayo halkani waa Dera News meel walba asxaabta aad joogtaan nala socda si degan